iPad Air 2022 sida aad magaciisa uga jeedin iPad kan waxa soo gatay 2022 iyo 2 iskoolkii oo dhaxay marayo waxaan u soo gatay kaliya inaa wax ku barto kalarka soo qaatay wuxuu ahaa silver iyo maskaxdiisu ahayd 256 GB saddex bari anigoo isticmaalaya waxa ogaaday inaa qaatay go'aankii ugu fiicnaa haday noqoto inaa computer ahaan u isticmaalo book ahaan u isticmaalo haday noqoto aw isticmaalo gaming ahaan qaab kasta aw isticmaalo ama aw kala wareejiyo waxa arkay inuu 100% anfaci iPad kan yaanigu asoo jabnay maanta waxa kula wadaagaya saddexda application aan markasta isticmaalo application ka koowaad aan markasta isticmaalo oo asaga dhanba ah amoodid inuu yahay maskax labaad waxa la dhahaa Notion application kan waxyaalaha aad ku jeclahay waxa kamida qaabka aad adiga rabtid oo kugu haboon aad u dhisan kartaa haday noqoto inaad sameysid qaybab fara badan oo aad waxyaalaha ku kala kaydsatid haday noqoto xusuus qor haday noqoto quick note ee wax kugu soo dhacan aad rabtid inaad hore ka qoratid waxyaalaha aad markasta application kan ugu soo noqnoqdo waxa waaye monthly to do list waalise ay ku qoran yihiin waxyaalaha laga rabo inaad bil kasta sameeyo marka sameeyana waa imaada check asaraysa oo ah inaad wixii sameysay qaybta kale oo ayadana waxay ugu keydsan yihiin waxa waa midan la dhaho personal space personal space waa is base adigoo ku gara macnaheedu waa cad yahay uma baahna u maleynayo in la sii galgalo qaybta saddexaad ugu dambeysa waxa waa ideas and videos for the youtube channel waa fikrado iyo muuqaal aan rabo inaad duubo aad idin soo gudbiyo wixii ugu soo dhacana meeshaana ku qortaa sahalowti aanu u ilowin application kala bad waxa la dhahaa good notes 6 GoodNotes waxa ku jecelahay qalinka iPad-ka saarabtida ka yeelan karta waxa uu la dhaqmaysaa sidii inuu yahay buug oo kale. Tusaale ahaan marka furto wixii qoraal inta ka arkaysa kalarada rabtida dooranaysa buug ahaan aad u sameysan karta, note ahaan aad u sameysan karta, si kasta oo aad jeceshahay aad ka yeelan karta. Limit dhan ma laha. Ogow daawadeega sharafta leh waxa isticmaalaa aniga qaybta free-ga ah $32 walaana ka bixinay wax kale ii sheeg. Waxaan buugaag u jeedin oo dhan waa ka maarmay asbaabta uga maarmana waxa waa iPad-ka iyo application kan la dhaho GoodNotes. Application ka saddexaad aan rabo inaan kula wadaago anigoo waliba ku ogeysiinayo iPad kan looma isticmaali karo wax la dhaho waxbarasho waxaad u isticmaali kartaa xataa gaming Asphalt 9 game aan caadi ahayn waaye graphics kiisa codkiisa waa game aan caadi ahayn waxaan moodaa asaga dhanba inaad gameka ku dhex jirtid waxaana arkay inuu yahay lagama maarmaan laba waaye mid waxaa la dhahaa Asphalt 8 waa version-ki ka horreeyay mise waa game-ki ka horreeyay sa u maleynayo nooca ugu dambeeyay aa hadeertaan ku haysta waxaa waaye markastana dheelo Asphalt 9 hadda iPad haysatid maxaa waa applicationada aad isticmaashid qaabkee u isticmaashaan waxbarasho mise waa shaqo ha iloobin inaad hoos noogu soo qortid muuqaalkan muuqaalkiisa kale waxaan ku leeyahay daawadaheyga sharafta leh waa iga badbaadatay sanadkan doqon ha ku imaato oo ha ku salaanto waa asankayga saarantahay waa iska ka dhibaya muuqaalkan muuqaalkiisa kale qeyr badan oo ku rajaynaya iimaalin wanaagsan